من اليرا بي هاين او حليجي نلشو معاني دي لهي جلادي وقتي جوجن تاكو كوك اكا جارهان ولي بخضر هدا يوم بعروس اها وحن سيجارو تحسدينيا ويسكو كغورسودي لبنين او ادو شرف بدن او كرامه بدن او ددكو اي با جعليين دليرو ني با جعليين بي هاين قدر كمرنا بلا ما دافايو قف ولا وحليجي سو كحكومه يهي واينو كنت سالا قادنو ولا الذين شرح حلقة وين نبت قبين وعافمات قبين حالي طبعاً كي وعافمات قبين عدنا ما أنتوا نجا جيري ودي شجنا وهاي هيد جيري سكدي سكوت ميد مركي كدي سكوت ميدنا ويا كير لبلان تحسيد كله إن لله وإنا إليه راجعون هبين مدي حلي خيد وحشيل بابوركو جيري ودي اللي بويل أدلين يرا لبدا سي ويل شلك بابوركو جيري ودي أيا قلب تلاجوا سي حبالها بقيع إم جلده هرجيسة وحنا كسو قيب قليل دلنيري وايل إسلام مركاسنا وحاي أدرين مرحومين تتعسي وحنا يدهدين لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي نحرس جناها سيو عبد عسيس يا خضر ويمان انت ساعدو نلوشو دي انتاكو اكيد إهلدو دي قرابدو دي سميري يمان بين الله ناي نمان اليرابي هايين أو حلي نلوشو معاني دي إلهي جعلادي وقت يوغن انتاكو كوق اكا وحي تسالو تايون in dadka dhalinyarada ah ay saacadda maanta aanay waqtiga isa siine ay ku cibra qaataan sidoo ilaahay bay leeyahay faatabiru ya ulil absar rasuulkana cali sallallahu alayhi wasallam leeyahay ya ikhwani li mithli hada fa'idu wala la yaltaso kala ku cibra qaata rasuulka cali sallallahu alayhi wasallam leeyahay maanta dadka nool ee dhalinyarada bay tahay in ay ku cibra qaataan oo aanay isa siin kutumad gaarisan lixda mad gaarisan cimriyay din hadaye ay ku cibra qaataan qabriga aynu xilliga fiidcawlka joogno in qabriga labada mitir la isaga tagi doono ilaahay safki rasuulka ka yeelo dambigooga allah dhaafo dad marti la jecel yahay caawa qabriga u horeysa qab marti la jecel yahay allah ka yeelo su'aalaha qabriga la isku waydiinayna ilaahay subhanahu wa ta'ala hafdhiyo salaam inna ilaahi raji'un inna lillahi wa inna ilaahi raji'un waxmaad dhacday geeri aadiya aad u naxdin badan laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda reer Hargeysa oo xaqiimanta u yimid geeridu waa xaq manta waxay u mudan yihiin in loo duceeyo oo ilaahay qabriga uu nuru su'aashan u fududiyo أنا جار حنسي جار الله بذبوا صاحبه هينون وقرنيا مركب مانته واحد كلية عن لا يهيون إن ولهين حارستي كنا كورابيو إهلكي يقرابضي يا أصحابتنا وسمري إيمان كسيو والجري آد نوضة تاوتي دماري أرجي سودان إن لله وإنا إليه راجعون وحن تاكو درسنا يا الله بذبوا الله بوا واحد هين دنيا رأى ومستقبل في عن مريا جار هان ولي بخضر هدا يوم بعروس أها وحن سجارو تحسدين يا ويسكوك جورسودي يدمن إهلذي أودان labannin oo aad u sharaf badan oo karaamo badan oo dadku ay wada jecel yihiin dhalinyaraduna ay wada jecel yihiin bihaayeen waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raji'un si gaarna asxaabtii si gaarka ahayd ayaanu tacsiyadeynayaa lillahi wa inna ilaahi raji'un waxay ahayd geeri aad looga naxay haddana waa mid xaqa labadeenna walaal ee inaga baxay waynu ducaynaynaa inuu ilaahay u dambi dhaafo qabriga uu nuuro waxay ahayd geeri aad iyo aad u degdega laakiinse xaqa mid la wada sugan weeyaan loola wada sugayni walba inuu maalin maro aad iyo aad baan uga xunahay waxay ahayd geeri si kadiisa ku timid markii kadiiska ku timidna way ka yar dhib badan tahay sida kale laakiin waan ka tacsiyadeynaa reerkii qaraabadii ehelkii waxaan leeyahay ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo ayaa leh ilaahay hawna xariisto khadar iyo cabdi casiis laba qof ay nagu qaaliyay bay ahaayeen laba qof oo dhalinyaro ah oo waqtigoodii ugu fiicnaa ku jiray bay ahaayeen laba qof oo han iyo ujeeddo dheer la bay ahaayeen qadarka marnaba lama dhaafayo qof walba xilligiisu ku xukuman yahay waa inaan ku tusaale qaadano walaaladeen shalay xilliga way nabad qabeen way caafimaad qabeen xalay tobankii way caafimaad qabeen aad iyo aad bay u nuurayeen haddana maanta waniga geeridoodii joogna marka ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo dhammaan intii kale ka baxdayna ilaahay ha uga daba naxariisto samirkiina ehelkiina ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo waxaanu leenahay walaaladiin wax kale u qaban kari mayno cabdicasiis iyo khadar aynu u ducayno laba qof akhlaaq wanaagsan oo dadnimo sharaf leh akhlaaq leh diin laba ahaayeen aynu u ducayno inanta kale xanuunsanaysana allah ha shaafiyoon leenahay rabiila axmed diriye c b a t v hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska
هدبا محمل صوغ الشقوري قاقا حفيز قاقا يقوب تاد الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121